xildhibaanada kala ah mukhtaar diir qaraad iyo jamaal aadan diiriye oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta golaha wakiilada somaliland ayaa waxay eedeymay ka difaaceen taliyaha ciidanka bileyska somaliland maxamed aadan saqadhe dabagale iyaga oo ku tilmaamay taliyaha mas-uul waajibaadkiisii iyo sidoo kale xilkiisiiba ka soo baxay isla markaasina aanu mudnayn eedeymaha loo jeedinayo waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan shacabkii reer somaliland ee ka qayb qaatay dhibaatadii ka dhacay soo qabaaheen saxaafadda madaxa bannaan iyo kuwa dowligaaba sidii wanaagsanayd ee ula qaybsadeen dhibaatadii shacabkooda soo gaadhay warkaa u soo tebiyeen bariga galbeed iyo meel kastoo loo baahnaaba ay u gaadhsiiyeen waxaa mahadle madaxda ugu sarreysa dalkan somalilan madaxweynaha maayarka caasimadda golihiisa wasiirada golaha wakiilada dowladaha iyo dowladaha hoose ee golayaasha deegaanka cid kasta oo madaxa oo shacabka muxuu ahaa madaxdiisa ka mid oo gurmad iyaguna sameeyey oo gurmadkii ugu horreeyey aynu inagu bandhigo ahayn aad bay iguna mahadsan yihiin waxaa kale inu mahadcelinaa ciidamada qaranka oo markii ay hawshu dabdamiska ku ballaadhatay gurmad meel kasta ka soo sameeyey hadday yihiin militariga asluubta booliska ciidamada qaranka meel kastoo qayb kastoo yihiin gurmud fiican hawshaa ka galay dowladaha somaliland saaxiibada la ah gurbajoog iyo qaranjoog ummaddeennu umay kala maqneen waxaa kaloo ina garab istaagay dowlado badan oo somaliland saaxiiba la ah kuwa gobolka iyo kuwa inaga fogba iyagana runtii waxaan leen waad mahadsan tihiin hawsha inagu dhacday sida fiican ee dareenka walaalnimole aad noo muujiseen walaalayaal waxaa jirtay maalmahan dambe anigu sideedaba saxaafadda kuma badnayn laakiin hadallo badan oo dee la wareejinayo oo fara badan hadday noqoto marka ay dhibaata taagan tahay waxay ku wanaagsan tahay garbaha la isqabsado oon mucaarad iyo muxaafid iyo meela midna loo kala jeesan suuqii waa ahayn waad ogeedeeno waa la siyaasadeeyey waa la wareejiyey hadalkiisa waa la badiyey war qofkii wax taray wax tar baanu leenahay kii waxba taraynuna dadkan iyagaa walaalaa hadalka dhibtale xanafta kadah horena waa loo yidhi iminkana baaq dheer baanu ku celinayna labada qof ee walaalaha ah ee kaaryoonahooda isku xigay ee meheradooda isku xigtay ee dukaankooda isku xigay ee wada gubtay ee labadooduba wada dhibaataysan soo ood u kala qabyaaladayso oo kana ata laa boqol baan siinaya reer hebel baa soo diray kana atana waxba siin maayo isagu reer hebel maaha war dalkeena iyo qarankeena midna anfici mayso dadka waxaa sameynaya in ha ka xishoodaan waxyaabaa aada loola yaabo waxa ka mid ah dad ka mid a xisbiyada somalilan ka muuqda oo iyagii intay shandad qaataan suuqii ku qaybinaya lacaga qabyaalad lagu soo diray dadku dadkooda uu caawin karaa reerkooda uu caawin karaa ummaddiisa uu caawin karaa laakiin dee akoonkiisa ugu shub qofkaaga waxaad gaar u taraysa waxaad ummadda taraysana dee warbaahinta keenoo dadka la wadaag laakiinse anigoo xisbigii guddoomiyihiisii gobolkaas ama guddoomiyihiisii qaybtaas ilaoo wasiirka beri imanaye haddii ilaahay xilka idiin dhiibe masaasaynu xilkiga doonno ummadda ayaanu doonayna ku hogaamino hogaamin waxaasi noqon mayso waxa weeye ayuu shandad qaadaya suuq arkaysa isagoo dhigdhigay labaa boqol oo dollar la soo ururiyey walaa haddii reer hebel lacagtiisii baan sida halkan aan keenaya war waxaan leenahay ummadda hogaamin baa laynaga rabaa intaa ka koran oo ka sarraysa ummadda hogaamin intaa ka badan ula nimaad oo shandadaha intay iska dhigtaan dadka codkooda aynu raadsanno taasi waa inta suuqa waaheen iyo dhibaatooyinkii ka dhacay run ahaantii dadaal badan waa la geliyey waanaanu ku jirnaa dadaalkaasi siduu mara dhaali lahaa korjoogu ku yahay baarlamaanku arrintii saxaafadda ee ka dhacday jeelka weyn waan uga mahad celinayaa madaxweynaha iyo taliyaha ciidankuba inay aqbaleen ergadii xildhibaanadu ay ula tegeen oo ahayd wixii qaldamay aynimadeenna ama gef ka dhacay ama si uun loo dhibsaday wixii ay samaynayeen ay duubayeen kamaradooda inaan ahayn dad somalilan waxyeeladooda u guntaday yihiin kuwii shalayba ina taageerayey kuwii shalayba wax inala qabtay kuwii shalayba warka fiican inay waddankooda ka gudbiyaan diyaarka u ahaa in la saamaxo shaqadoodii ay ku noqdaan hawshoodii ay wataan inta hadhay ee aan weli ka soo bixinna waxaan leenahay cadaalad insha allah way heli doonaan qofka soo muwaadinna wayna cadaalad kaa weeyey cadaaladdayna wada deeqaysa iyo sharciga laakiin dardaaranka aan u jeedinayno ciidamada iyo bulshadeennaba ciidamada wariyaasheena waa indhihii iyo dhigihii aynu wax ku arkaynay aynu wax ku maqlaynay qaranka waynu wadan leenahay mas-uul baad ka tihiin inta xilka uu ka saaray muwaadinkasta in ka badan baa kaa saaran
waayo adiga warkaagu wuxuu gaarayaa meelaha codka qofka caadiga gaaray marka xildhibaanadu waxaan u dhaaranay anagu maadnaan dhaaro qofka ara inaanu ilaalin waxaan u dhaaranay xuquuqda muwaadinka o dhan inaanu nooc doonaha ahaad ciidamadeennu waa nimanka aynu nabadgelyadooda kamaradaha ku sidataan mooryaantii tuugu aanu idin helahayn annagu aanu xildhibaanku sharciga aanu ku fadhino ciidanka yaan la siyaasay siyaasaddanu ka reebay xildhibaanadu markay doonayaan inay mas-uuliyiinta la xidhiidhaan dariiqo sharcigu jideeyey baa jira waxaanu codka usoo galnay intaasoo hawla usoo galnay intaasoo usoo galay ummaddu codka noo siisay maa inaan baaq t v-ga ka dirno kasoo kacay maaha xeerku wuxuu ku ogol yahay inaad ugu yeedhaato mas-uulka sa xafiiskaaga oo aada wixii aada uga baahantay aada weydiiso marka uu kuu jawaabay ee aada waxa aad ka hesho xogta wixii aad saxaysan adoon ceebayn oon fadeexadaynayn ujeeddadaad nasteexay iyo wadaagaytay in bulshadiiyo dadku horumaro oo qofkan khaladkan uu saxo inaad u sheegto xildhibaanadu xaq waxay u leeyihiin inay ku booqdaan xarumaha ay ka shakiyaan ama xarumaha ay u arkaan inaanay si fiican bulshada ugu adeegayn xafiiskooda mas-uuliyiinta xafiiskooda inay kula kulmaan inay waraystaan xogtii ay weydiiyaan laakiinse xildhibaanku intuu t v-ga soo fadhiisto inuu mas-uulkii iyo bulshadii isagu u dhexeeyey waxay awrkiiyo ninka hoggaanka u dhexeeya war bulshadii adigu aada u dhexaysay aad kala ilaalin lahayd iyo madaxdoodii u shaqaynaysay in la ysku dhuftaa war maa nigu mas-uuliyad daro mas-uuliyaddeenna ma waafaqsana ciidankeenna nooc kastuu yahay nabadgelyada maanta aynu ku naalanayna iyagaa mas-uulka annagu harka markaan ku jirnayn doodayna qolka iyaga howlka a c-gu noo baxayo bannaankii cadceed cidda taagan in nabadgelyada ilaalinsa albaabka noo taagan waa ciidanka weliba qolada mucaaradka oo ciidankii saxaafadda intan dambe isku xoqayey oo ciidankaiyo isku xoqayay xildhibaanada war ciidanku waa kuwa ololaha ku gelaysay inay lahaydeen waxbaanu ka qabanaynaaye haddaynu innagu xildhibaanadii intaynu usoo maryaha u dhiganno ciidankii aynu burkaiyo ka dhigno hubka oo inaha xildhibaanbaan see laylahaa see sharciga le waafajin karaa oo aynu bulshadiiba uga soo horayno tuuga ee sharci darada siduu u qabanaya weegagii u dambeeyey ama sanadkii u dambe bilihii u dambeye dad badan baa la xidhxidhay waa laga yaabaa mido way naga reebantay qof dulmi ku dhacay oo khalad loo xidhay difaaci mayno waxaanu leenahay waana xorriyaddiisii cadaaladiisiiba helaa ciidankuna u bani'aadam uu qaldami karaa nin tuugaho gacmaha la qabto sharciguu gacmaha soo qabto ummadda laga qabtayna dee difaaci mayno inaad dhan ka raranta waxaad ku garanaysaa in alle intii dambe qofkii la xidho oo dhan wuxuun baa lahaa free hebel ha la soo daayo maxaa lagu haystaa maxaa loo qabsanaya war mee qof xumuma jirin oo sharciga khilaafay oo la xidhaya dadka free un yaa lala soo taagnaada kii sharciga diida ama dee sharciga ku qaldama waa in lagu hambalyeeya weli maarag xildhibaanta soo istaagay yidhi war wallaahi maanta waxa qabateen kuwii loo baahnaa inaad qabataan maanta gacanta ku haysaan laakiin kii alla kii la xidho war dadku ilan dembi way gelayaani oo bani aadan baynu nahay oo sharcigaa lagu qaldamayaa dee sharcigu gacmo wax ku qabtaa buu baahan yahay xildhibaanadeennii iyo ummaddeennii sharciga loo doortay inuu sharcigii nilahna lama fulin karo kan lama xidhi kara kan lama xidhi kara maaha midna waa dardaarano ciddii la xidhayo ama la qabanayo iyagaa dee sharciga loo maro waan ku dardaarmayn gaar ahaan weliba wariyayaashu xaalad xasaasiya gacanta ku hayaan warku hadduu ku raalli gelin waaya in la xidha maaha in loo cagajugo loo hanjabo midna maaha jawaab iyo qancin baa lagaaga baahan yahay mas-uuliyiintu waxay isxakameeyaan laakiinse mar walba xildhibaanadu waxaan kula dardaarmaya warwariyayaashu waa dadkaa suuqa inoo jooga ee wax jeedinaya ee warkeenna meel kasa gaadhsiinayay in la ilaaliyay in xuquuqda loo doodo oo lagu qasban yahay tan ciidamada aan ku soo noqdo xildhibaano waxa weeye askariga inoo taagan albaabka nabadgelyadeenna sugaa milyan buu qaataa inagoo 20 milyan baynu qaadanaa in badan oo inaga mid iskamada xil saarta weliba oo inta sii dhaafaan maanta meeda furtay mise maada furid ma weydiiyaan kuwa albaabka golaheena taagan iska daaqaar kale iyadoo ay sidaa tahay haddana inaynu ugu darno xagxagasho iyo dadka iska xidhaya waa tuugiya waa iska qabanaya waxaan filayaa sharcigii waxay dhiirigelinaysaa sharci darradii iyo qofeyn wuxuu doono sameeyo macnaheedu maaha in wariyaha lagu tacadiyayo laakiin wariyuhu markuu kamaradiisa guriga kusii caraabayo tuugga qabsada ninka u xidhaya waa booliska taliyayaasha ciidamada anu intooda badan anoo xildhibaano xafiisada waan ku booqday anoon ahayna shaqadooda waan tijaabiyey taliyayaasha ugu edabta badnaa ugu muxtarimka badnaaba maanta ayaa jooga gaar ahaan ninka laga maxamed aadan saqari waa nin wadaada waa nin sheekha waa nin diinta ku wanaagsan ismalihii inuu u bareerayo dulmi cad uu ku samaynayo wariye walaalkiiya ama qof yaroo kaloo xildhibaana ama hawl saasoo kala arrimaha aan doonayo maanta inaan jaaniskan uga faa'iidaysto saxaafadda madaxa bannaan arrinta ururada iyo dimuqraadiyadda somalilan
وقتك صوص هذا واحد نقول صوف والله إلا قالها وش يور هذا هاوشاس هي شغلة صوص عطارون هانتي وشغل شرعي أصاب بلا بنتي وقت فوق دولتي كل مية حلقاس هيا أنا فلوسي خبيتان كي تدك أصاب بلا مي يلو أين غرين هين صدق حزب دلك هاتشران صدق ذي حزب دلك مسؤولين تاسكي يا شيء وما تشان سيو هالشيء انك ترتن تاني هين تدال خو بدا واحد قال لي نك دكتور محمد عبد القبوس واحد اللي قالك تشري دلك صدق حزبي وضب كل مية يوعد لبا واحد اسكو راس صناعي ان انا ورد على فرن وضب يوعد لكن سي كل مية ايا لقاتي ان الدكتور كو هيل كريا هاوشاس فريد دورها فرنتي والله فري شانسكي نصيب ولك كمو فايدة سن دكتوركي وهكا فايدة ستي حزبك وطني أو حزبك نقضي أقصو بحي وعدنا حزب نيوي زيو سوء عشد ايه كل ميه وضب نوايك اقا بحضي أو حزبك وقوي ناسو مال لاني تاسي مانا عروني وضب مركي اي ماشا كبحين مانا عبنين داير يالك اي دولي بدلك مدحوينة كنقضي حزبك سياحي يارك ورق عدايا ويسد تناسولين وحانا يقبلين إن محوها إن إن أتنا سلان عدي مركا جوشة نصيب كسيي وحلاقي يا واحد من مركا قاركود سقى بيا على إنسان أبى بيا على إنسان لا أبابله الله لا أحضه خير هبل بمشي لقى هو تاجن يهيو الباب كينو تاجن نهيو ويا نوعا قال لي مكون يربى نهار لين تاير بالي نجع يديني ورا الباب نعدي ما يتاجنيني نجي دي ذلك هو بدن قليو حاد دكتور محمد عبد القباس مركا ورادي لا فري يا ورادي هالك الله صار لكي يا كذن كي مادين أو حزب فرطي أو جوليستي يا أيا وعدي أضرب دي دنا وحلو حكى صوب حنا ورفرته عالم هذا ورا عدا أضرب بالجوريتش أو حزب قرن بو هيست شركة دا على مركب قفصنا ولا أنا بيش أكو على علينا إسا ما ينال عرنا وارهاده صدق يا ما ينو قاضنا ما محل عبد القبصوص هو هالجميع على قاضنا يا أو رضا وين الفرصة أوبها ما على وراء عضو حزبي أضبه بهوينه حلفاء وطالق عضنا يا كان على الباب التاجني ما على قاضنا يا فيز على وراء واسبر هيك على الشيء جي وخلنا الشيء حزب غرنا ما انتهر فني يا وحني ولا أركاه كوك عضو ولا ترتمي يعني كيف صوب بحيل هاي نو صرب ورما انتم حد يدي كيف صوب بحيل هاي نو صرب ده شرع على الباب التاجني ما لهم عدوا على الباب التاجني ما انتم لما يستاجني الباب كي كل يوحنا ندون إن مكان نقل قذبة مهمة oo ugu muhiimsan yihiin arrinkan deejananka iyo xildhibaan maxamed kulli de maalmaha ba miidiyaha iyo saxaafadda wad la socoteen in buuq badan iyo hadal badan ay ka tagnaay miidiyahana aad loo wareejinay arrinka waxaanu leenahay horta jananku wuxuu mas'uul ka yahay nabadgelyada waana jananka ciidamada biliiska cid kasta oo jananka arrimihiisa wax ka sheegta ama kicin umadeed samaysa waa qof nabadgelyadii حماينا يا أمو أما كعن نبت قريبة بشدة وهرسيدية. كان هو وقف بني آدم وحوانو قال ذكره وحنا وصح كره. لكن هاتوك عبنا يحل بانك واحد ذون مرة وطدي شرع جهيد أو قوي على قراياشة أما ما له كله لقاش كتوناي لكن ما هاي أنت ميدي هسوي استاجو إنه يلاحظه وح الله يوحي ودوره. تاسنو حنو عرقنا إن تاي كعن شعب إسكو هركينت بليسي عيدا أرين كاسنو وأرين عن قروح بنا. وحن سوي شيء ديننا markasto arrimahaas laga hadlaayo in loo hadlo si wanaagsan oo degan midna waan idin sheegayaa waxa weeyaan inta badan xildhibaanadu waa mas'uul waxayna mas'uul ka yihiin arrimahan qaranka waxaana yihiin dad la soo doortay dadka la soo doortay markay hadlayaan ay wax sheegayaan ma aha inuu hadlaan sida kale dadka kale caadiga wixii ay arkaan ay kaga hadlaan arrimaha miidiyaha maxamed abiibna waxaan leeyahay maxamedow arrimaha marka doonaysaa inaad ka hadasho si degan oo wanaagsan uga hadal oo aan kicin ku jirin oo aan shacabka lahayn haddii wax ugu dhacaan arrinkaas wuxuu keenay kacdoon badan buu keenayaa iska horumaad bulshuu keenayaa ummadiina aad iyo aad bay maxay ahayd arrinkaas dareen ahaan u diiday marka arrinkaana aad iyo aad baan u diideynaa ugana soo horjeednaa xildhibaanadu waxa fiican markay arrimaha ka hadlayaan inay si wanaagsan oo degan oo nabadgelyada isku wadka bulshada iyo wada noolaanshaha bulshada Soomaaliland ka qayb qaadanayaan inay sameeyso waxaan kale soo jeedinayaa oo aan leeyahay arrinka in maanta ka taagan suuqa in waa heen ee dhacay isagana in si midnimo ah oo wada jira dhammaan looga qayb qaato oo maanta qolo qolo cid cid iyo qabil qabil mata loo qaybin ciddii wax taraysa
إنه كوش بتاعكم هذا كان حسنت هذا ياكم كام حي هذا حكومة دو سمايسي السيد وده شركة العقد وايقو هذا داعسه حسب علم تناسو ما يركوي ما دحينه بس شركة تكو الله سمايني لكن إن لك هلاقي وقايبيه إنه ما دلوا خلا صار صار عدد ين بعيدا كذا بحد شاف ما فينا ما لحظة لقنك أكهل السميريها أنت بدنا نحرمها كهل السنة وحنسوي شيء ديني يدك واحد يكون بتجريدك الشقيين هاي مر والبنو حلينتي كباهية إن دي بتجري يدك وود صارتان لكن ما أنت لينتي كما بحنا إن يدك هرمات كنا قطان كودت كي بشرة كلا قيبين هاي وحنسوي شيء ديني إن لجوا أنت بوح كستو ما دي بشرة كلا كحين هاي ما أنت لو ما بحنا سوق هاي دت كما ساكن تيدت كاي دبعت كل على وحلا عليه وح كلا قيبية يو حلا عليه وح دبعت هرسيرة لما أنت كوي حباهين ما أنت عدي وح ترسة عدي دوني سنة معارن مياه ما كلك كرشان وحن لنا هاي ميلا كلام معارن ما لقى سمايا بدن ميلا كلام معارن لقى سمايا بنان ميلا ها كلا ودكت لكن ما أنتوا حكرية تقول لو جبه هي بشدة سومالا محارد يا محافظ بقى إن كغيب قاتان سيدتك مساكين تا إهن تدو دي كواي إن سيدو لو جرمان كريس سيدو لو غيب قاتان كربلا لو غيب قات هذه أدو حنقول لين ليا وين من ماذا لا يلاري من ماذا هو شيء مهم ما أنت ربعت هذا إن قاعد لا جاب بحكر ما يوح كله وح لا جاب بحكر أو كريته ومن ما الله موتيا حسب هذا معارض كوه حنسوي شيء دنيا إن دم أنت هاجر يا شو ده يعد كستو أو كم إذا يجا أي كبر يان إن كرا خجا قيب قاتان سيم من ما وحياة دقارة هاي اللي يعني وحياة دون ورنا يانا أي كوش وانا كنا ضاف فيش كان سدد كسي صح ورح لقوا قيبيو يقول في تقول هدي دون يانا تعيدوا دي سامي ترتين قد يدا يكمل نقدام كود وقصر هاي ما لحظة ولا بس بيش اللي بده قدومي لكن ما أنت يانا أنا دي عن عيد قار ما له حكور روسا يعني عيد قاري ما له وحلو قصيو ذهب شيل والله كان قاضي يسبدل كتكنولوجيا دا كونا فضودين يهنان كار لعقو دري كرتو وحو حتى كوسو كردية إن مر كار لعق دريسو أدكو بحين كرتو كار كاقا بانجيغا لمان حرومها ذهب شيل قارة ديرو أبكى ذهب شيل وات كلاسو دقي كرتو بلاي ستور يا أب ستور أيا كوسها لي إن ميل كستو أد جوكتو أد لعقها سفودو دو كدري كرتو سيدو كلا ويبسيد كدهب شيل أيا سفودو لعقو كدحدري كرتا غوب كستا يغور كستا لعاق كستا او آد درتو وحاو قفكا لعاق تاو درتو سيكي مقودهو دوكو هيليا اديق اي دهب موبيل كيسا قعانتا وحالوغو شوبي كرا كون كيسا بانكيقا دهب شيل اما با وحاو كا قادن كرا داما برلامها دهب شيلة دوني دا تحالة ديدا دهب شيل هاو الفوضي ديها اجمالية ديد